farxad weyn bay ii tahay maanta anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, wakiilka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Cali Khayre. Waxa maanta farxad weyn ii ah, xukuumaddana farxad weyn u ah inaan ka soo qayb galno mashruucan dib loogu habeynayo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo dib loogu hagaajinayo. Wasaarad wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdi Daahir, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha wasaaraddu maanta waxa ay halkan u joogaan iyagoo fulinaya baaqii madaxweynaha 15-kii May uu ku dhawaaqay maalintii dhallinyarada, maalintii halgamayaashii SYL. Madaxweynuhu ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed in ay la yimaadaan barnaamijka Waddankaaga Wax u Qabso. Somali bali dalkeenina weeyaa.